بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ولا لهي قالك كسو دواد جنال كليل اوفيشال بليز سبسكرايب سلايك كومنت شير دمانتين سو دواد ما انت وحيد الوداغ يا قرعدي حاجيغا حواي صلاه سوحا لتوكدي ولا سو كعي حاجي انتو لبسنايو او شقد اسكو ديارنايو ان بعادي ما هنا كدادين سررتها كلاوانا كدا غاري اسكديك قرعدادا canjeeradaada beerkaaga qudaartaada maalintaas oo dhan farxad shaqada ku aadan ku dhihi lahay abaayo macaanaysoo dhawow waa kula wadaaga waa kana abaayooyinka la qabo iyo gabdhaha hadda ka bacda la guursan doono ayaan dhiirigelinayaa. Maasha allah tabaaraka allah waa ka sheekh qarfi heel ah sheekh aan ku dhahay innaba aan caadi aan mucammir maal dhihi jiray iyo sakaryar aan ku daray heel yar aan ku daray innaba caadi ma aan ku dhahay sheega aan ku dhahay guriga dhan caraf waa kana haddana saliidii aan dabka saaranay beerkii aan soo jarjaranay basashi waa kana basashi kaleetii barbarooniga oo noo diyaarsay markuu beerka soo bislaado aa gadaa lagu darsanaysaa firinjeerkan kala soo baxay waxaanoo dhan talaagadaada leh kugu sii jiraano. Meesha waxaa noo yaalo basbaaskii shiidnay oo gadudnay cusbo hawaaji iyo basbaas intaasna waxa waaye waa ogtahay caafimaadka ayuu u fiican yahay. Basashii ayaan ku shubeynaa saliid waa inoo soo kululaatay laxooxdii ama canjeeradiina waa inoo qasan tahay maasha allah. Dhowr mar aan idinla wadaagay sida loo qaso laakiin maanta canjeeradii keliyaan dubayaa idinku ogeyn baan qasay. Marka waa aroor hore waa salaad subaxa la tukaday maasha allah. Xaajiyaashaan ku dhahay haloo samee quraacda ama caruurtaada ama hooyada ama aabaa inta shaqada aadayso ku dadaalaan ku dhahay ku dadaal naftaada ma aragta dhiirigeliyaan ku dhahay fadhiga ka kac sariirta adiga ha ku dabamarinaan ku dhahay soo kac ka soo horkacaan ku dhahay guriga iska nadiifi basashii beerkii aan ku shubay xawaashiyadii cusbadii iyo waxaan ku daray basbaaskii innaba caadi maahanaan ku dhahay beerka wuxuu kusoo bixi doonaa haan ku dhahay maasha allah tabaarakallah. Qofti ku quraacdaan dhahay ku quraacdaan ala sayda ama subaxnimada la sameeyaan ku dhahay farxad asagoo qoslaayo oo albaabka ka baxayaanaan ku dhahay innaba caadi maah waa kana canjeeradii inoo qasneed haddaan dubaynaa insha allah. Marka ila socod ilaa dhammaad idinkaa ka bogan doono waa kana canjeeradii ama laxooxdii aan soo qasay ya dhiirigeliyaan ku dhahay naftaada fadhiga ka kacaan ku dhahay abaayo ama hooyo ama dhammaan waxaad tihiinba soo dhadhawaadaan ku dhahay ilaahay subxaanah watacaala ayay ka ahaatay inaan janan kusoo laabto beerkii waxaan ku darayaa barbaroonigii iyo waxaan ku darayaa basashii in yar keliyaad huurinaysaa tan labaadna idinka ayaan kusoo galaa dhiirigelintiina quruxda badan dad aad u qurux badan baa tihiin soo dhadhawaada waana idin jecelahay. I love you all of them. Dhammaantiinna waxaatiin familigeyga la-aantiinna ma soo galeen jarnalkan waan idin jecelahay mar walbana waxaan idinla wadaagayaa gurigaaga guriga yacni wax walba oon sameynayo caafimaadka ama dembi aanan lahayn oo khayrka ku jiro waa kana quraacdii aan ku dhahay canjeeradii intaan dubay aan asalaatadii salarkii wixii oo dhan beerkii waa kaasa aan kasoo saaray shaygii mucammirka ahay tarmuuskaasoo noogu jiraa liter biyaana meeshaasaan soo dhigay yah indhaha kanuu nuursaan ku dhahay xaajigaagana isagoo faraxsan albaabka ka baxaan ku dhahay yah inuu guri kasoo baxay hala ogaado hana la arko yah guri muu kasoo baxay xaajigan horta ninkan masa darbijiif waaye yaa la dhihin intaas kafta waaye. Marka marka oo qofka bini-aadanka shaqada aada isagoo quraacday oo faraxsan oo sheekh cabo oo qudaartaas cun adduunyadaas isku ogaa shaqada markuu aado ama iskuul markuu aado isagoo faraxsan albaabka markuu ka baxo qurux badan ay ama adiga ahaaw ama qof walba ahaa hooyaha aad aabaha ahaado iyo markii aad intaad adigoo qashuucsan oo quraacan inoo biyo cabin oo waxba cabin irida aad ka baxda isku mid maatihin mayde yah soo dhadhawaada waan idin jecelahay naftiin waa nafteyda. Waa fideoga fideo waxaga iyo sidaas iyo nabadgelyo dhiirigelintan ha inoo sii socoto waana maasha allah tabaarakallah. Soo dhadhawaada soo dhadhawaada waa idin jecelahay waxaana tihiin dad qurux badan familigeyga ah.
yah saan u soo raan ku dhahay xaajigaaga quruxda badan la yah adiga niyaddu way ku dhisnaanaysaan ku dhahay asagana sidoo kale innaba caadi maahan aan ku dhahay soo dhadhawaada soo